İftişen arıyorum anka. Nefteyi daha gayb bar barşa. Naruro kaşayda teğeda. Nasri geneleyi teviya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan wala sadaw li mirkuzu dunia jafir kil chukta anumur kemu kala subsuru wada. Halkan adiga tawana san. Wabu gana Facebook. Abdir Saab Mohamed. Amas sidoh kale. YouTube kina. Awil official. Udnahad santihin sahbiyan wa idim had alinaya. Thank you so much wa adilayi. Sadna dawataan isaadna wuhantini isaadutihin dat flowers maa. Markin talagi madu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo haddii aad ka gudan sa yar badnay maanta iska raali ha wado dawr biga soo kacay yar dur nugu jira fadna hadsinti sorry raali hada en waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo xambalyada laba qof oo walaalaheeda awala aadan iyo magaran saay soo kale en magaran saay sis oo perhaps aad u haysto ilaa maanta inaan u xambaryino sidoo kale abdikir cabshaah iyo ninkii walaashina guurkooda maxaa ka jira labada maanta aan doonayaa inaan ka hadlo daawada بس لكن انت لما قالك بلال ما حكى عن سنين هذا لكسر لما قالك كان كان سبسكرايب صار صنوق صار بيرتو نجم اللي حاطه أصحاب تسد في عنا وحرن وحيبا كسوق جنة تعود تكحرن كم اللي حاطه thank you so much وقنا هذا هو رجوك تبدأ أصوب هنا سورة دو كريلا and واحد جرتة من الجيران مقالة هم بريدة مسلسل جعبة ردي بعند كذا مقال على تيك توك وتشيني يسوق كله هم بريب على الأولاد ري مركز تبع عبد كده على الشاه ينهم كلوا لشان مقعيرة الله أعلم ما قرانيه هذا حد دنيا داوله إن عندك أنجوا أنو كود فت إنه بالمقال كنا أنو داونه بشدنا أنو بيعونه سو حجرا نيسين حلوه كذي الله بسوري واد إفتيشي نارورو مانكا نفتي ده هجاي بار بارشا نارورو كشي ده تيغدا نسري غنيلي تويا إفتيشي نارورو نفتي ده جاي بربارشة نارورو كشي ده تغدا سريقا نلاي دوية يلا وين وضعنا مقالك ما انت ومقالك ما انت إلا ما انت برمشة الوكسين وشيك يعوانا يعيشيك يعوانا ورمي عبدك عن شاك كبردن ورسيز ما شاء الله مجرم من عبدين ولا صوري مقال كودي أما سكيارا مسكوني لوكو حمرجيني وبرها برشدة صوري قبل سلاكي مقال كومك تيك توك تا لوكو عركي ايا بدن عدد كليين حمباليو حمباليو ليه ان كل نحو نحسن وحي اند عركان بي إلك قويان بلا وحي اند عركان بي إلك قويان مركز واحد داركشن وعركتو اين بطرن كرتا وحاس ايا دعي لكن نقو ما ارن كرر عندك عالشا وقو رسدي فكري عن الشعر هاي بوسميستي هذا الضوء الله يسكى الله تعالى تاكيد تشري يا جرا حويان ما انت حدقه ام حويانك حدقه حقي ما انت السمانه دان كان حق جيسا اوكي لوو جاري او كيم دي هي دليره لوو جاري هي يعني فنان تاو كيم دي ما شاء الله ان حويان اي ضد انا خايف كيس او تاغري ضد انا الصومالي لكن حويا فنان كليه ما انت السمانه ما كان حق جيسا لوو قدام بس لوو تشوف فنان برشاوي او مغران سي برشده marku dhaxjo waxa ka qosliya marku doono weesa marku doono wax raabay marku doono soo mid leh si gurb raaqo sadu taqaanay markaas kaliya la saaxiibyal waxa dareemaya inana waxaan hubin inay tahay balse laakiin video gas braab shidro wajin dad badan ay ugu hambalyeenay laakiin hadii wax ka jira annaga hambalyeenay inay tahay wax ka jirina la hadii si khair qab intu siinayo alhamdulillah wadan leh kaliya la adduunya inay isna sawirkan ka hadlo aan soo dhigtay gabadh boqolkiiba boqol sources buuxa boqolkiiba boqol sources sources buuxa hawyan hawyan sagal mustafa xasan nur hawyan gabad fanaanad kii dhex jiray fanka hawyan gabad wariya oo wariya boqolkiiba boqol aya aya ah wax bila sources aan loo wadaagin bulshada en haddana qaldanayn hal sano iyo bad ka hor ayaan idin loo wadaagay mrs xiis iyo cawaale aadin ina iskuul san rabaan hal sano ka hor bay ahayd markay is sheegay waan iska daraysan anuu mashaa Allah horta Soomaalida barata waxay arkaan way arkan tahay markaas waxa lay Allah suukin barakeeyo kulina hadii aroos laga sheekinayo ama meelo farxad laga sheekinayo hadalka lagu ma dheeraado wala soo gargaabiyo yani hadalka waxa laga soo qaataa inta shortiga waxa la aroos lagu ma dheeraado laga ma dheeraado markaas warka ka qarta waxna walaalkeen iyo walaashin xambalyo reer cusub dunida ku soo biiray ama dad cusub dunida isku mid ah weeyaan waxaan raadinayaa soo soo biiray social media aan ku jirno madama la wada galo fanaaniin waa laba reer ku soo biiray bahda fanaanka ee reeraha leh waa laba qof oo ku soo biiray lamaanayaasha Soomaalida waxaan laba qof oo la jecel yahay legend
waxa weeyaan cawaaradeer sorry maaha waxa weeyaan cawaare aadan ma garan cawaaradeer aan baan ku salaamayaa waxa weeyaan cawaare aadan ma garan saay dadka legendska maanta Soomaalida ay leedahay way fanaan codkiisa la jecel yahay luqadiisa aad loogu raaxaysto ma garan saay actionkiisa sidaa ka daalig waxa weeyaan dadka aan sida gaarka u xiisay heesiisa aanu ka shaqsanay ka Cabdirasaaq ahaan wax xiisay ma taageeray laakiin waan xiisay heesiisa taageeraha cawaarada aadan ka mid yihiin aan waxaan taageeraha nastay xayndo iyo taageeraha ee magaran saahay ee sidoo kale ee magaran saahay oo si khaas ah waxaan taageeraa anigu aan taageeraa nastay xayndo balse laakiin sida gaarka waxaan u taageeraa codkiisa laakiin anigu wax special ah ku bisa Facebook iyo qofka fans u yahay ana farxiga ka waran taageeraa wan taageeraa laakiin kan iyo islaamtu way yaraa sirriyi tii magaran saahay sida laakiin qofka kriyan taageer oo hay fanaana ee aan aad taageeraa waa nastay xayndo een masha Allah dadna saxanday dad taageerta muqaal kale ka saarto kaliya lab wadmaa santii saaxibeel waxan barayay walaalkeen misisxiis walaashin misisxiis iyo walaalkeen awalad aadan ee saaka daari hadii fanaanta kale iyo waxa jira ruskooda dib ayaan iska soo sheegi doonaa waxaan nahay dad maroba information ka bulshada loo wadaaga hambaliyo ayaan nahay ku yeeku jeer Allah isku tiin barakeeyo Allah idin kariga raas yar yar nagaada Allah idin kariga ku dunida awad khayr qaba keena Allah idin kariga ku lagu dayan ee noqda garanta wad badan oo awala aad ugu arday misaasu taarusay ma ilaahay abdul maasintii dukuna waxaad ku mahadsantiin saad muqaalada inta aad daawataan u dhameysataan waxaad ku mahadsantiin saad bogga Facebook ee daawataan like u saartaan waxa ku mahadsantiin sida aad magaran saayay channelka aan ku leeyahay YouTube ee aad u share subscribe saartaan waxa ku mahadsantiin sida Facebook page ka YouTube kan ku leeyahay like show oo kale macna aan yaa la ciyaar soo dadigno moor taa waxa uu geysan thank you aad ilaahay saaxiibyaal waad mahadsantiin waxaad naga dhigteen dadka kale ka duwan oo la jecel yahay aad iyo aad baad mahadsantiin kaliya laab dhameystaan aad ku mahadsantiin sida aad bogga Facebook ee iga daawataan like u saartaan waxa ku mahadsantiin sida aad magaran saayay channelka aan ku leeyahay YouTube ee aad u share subscribe saartaan waxa ku mahadsantiin sida Facebook page ka YouTube kan ku leeyahay like show oo kale macna aan yaa la ciyaar soo dadigno moor taa waxa uu geysan thank you aad ilaahay saaxiibyaal waad mahadsantiin waxaad naga dhigteen dadka kale ka duwan oo la jecel yahay aad iyo aad baad mahadsantiin kaliya laab dhameystaan aad ku mahadsantiin sida aad bogga Facebook ee iga daawataan like u saartaan waxa ku mahadsantiin sida aad magaran saayay channelka aan ku leeyahay YouTube ee aad u share subscribe saartaan waxa ku mahadsantiin sida Facebook page ka YouTube kan ku leeyahay like show oo kale macna aan yaa la ciyaar soo dadigno moor taa waxa uu geysan thank you aad ilaahay saaxiibyaal waad mahadsantiin waxaad naga dhigteen dadka kale ka duwan oo la jecel yahay aad iyo aad baad mahadsantiin kaliya laab dhameystaan aad ku mahadsantiin sida aad bogga Facebook ee iga daawataan like u saartaan.